laba sanado ka horto ayaa waxa noo yimi inamo ka yimi tuulo noo dhow ayaa masaajid waxa wada saciido waxaanu iibsanaynaa kaniisad kaniisadaasi waxay noqonaysaa masaajidkii ugu horreeyay magaaladeeda laga dhiso nacaawe waxaanu leenahay marka conference baanu leenahay yimaadaan 12,000 oo qof conferenceka ayaan idinka samaynaynaa fundry sida u iibsataan kaniisadan jamaca tabarucaad baanu idin samaynaynaa waxaa dhacay marka gaalada hadday ogaadaan inaad kaniisadi u iibsanayo ay iibsanayaan dad muslimiini nagama iibinayaan waxaanu samaynay waxa la yidhaahdo private sale private sale waa maxay qofka wax kaa iibsanayo garan maysida laakiin waxaad la macaamilaysa dee qofkii simsaarka ahaa kaasu mad la macaamilaysa asaguna kaasu mad la macaamilaya umaanu sheegin inaanu muslimiin nahay magac qof baanu ku iibsanay magacii baan waxaa magac jenerwe ku aha kaniisadii baanu lacagtu u ururinay waanu iibsanay wadaadadii baa yidhi jazaaka allah khayr wadigii nacaawiye waxaanu furaynaa kaniisadii baanu masaajid u bedelay korooskii baanu ka jabidnay kuraasidii baanu qaadnay kaarbad cusub baanu dhignay meelihii weysadaanu u samaynay jimcahanba iftitaaxiyadii abta waanu furaynaa masaajidkii khudbadooda ku qoran waanu soo xaadiri magaalada marka magaalada waa masaajidkii ugu horreeyey waanu nimi waanu dadkii baanu tukinay salaadii marka laga baxay ayaa nin cadba halkaasoo fadhiistay nin cad ayaa halkaa fadhiisa xagga ugu dambeeyuu fadhiya koonaha bidix masaaj ka fadhiyaan ninkani waxa weeye waa baadarigii kaniisadda iibiyey wuu murugaysan yahay waayo isagu muu ogeyn inay muslimiin iibsanayaan inay meeshan muslimiin iibsanayso muu ogeyn wuu fadhiistay wuu fadhiistay wuuna sugay wuuna sugay waanu sugay markaasuu yihi hebe hebe I'm the pastor of the church waxaan ahaa ninkii kaniisadda baadarigii kaniisadda baan ahaa waanu nidhi iska fadhiiso waan u sheekaynay waxaan ihi kaniisaddan dadkii maxaad u iibisay wuxuu ihi waxaan u iibinay dadkii ku tukan lahaa membarskii oo dhan in yar mooyaane waxay tageen africa oo africa maxay ka dooneen dadka jooga africa ayay kristaanitiga ka soo shaq ayay kristaanitiga barayaan buu yidhi warka waa mubashiriin dadkan kaniisadda ka iibsan kuma ogin markaasaan ku ihi oo soomaali may tageen waaba uhud kuli halka joogaanba weeyiba soomaaliya oyaa idin geeya baan ku ihi soomaaliya wuxuu ihi nation wuxuu ihi united nationkan racnaa united nationka ayaa kuwan ngoska is qora ayaanu ka wada shaqaynaayo kuwaasaana lana wada buu yidhi